الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مضن يا لي مروين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب ما أنتوا يبشوا طايس دي أتاك يبشي أفراد وما أنتي مصيبة دبكو نقود عضي أنك جو نس دي أتا المعلومات وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudiyadan hawsha ka soo shaqeeyay runtii oo bil barakeysan oo Ramadaan oo culayskeeda leh runtii aad iyo aad u shaqeeyay gudiga gurmadka qaranka ee madaxweynuhu magacaabay gudiga ganacsatada iyo culimada gudiga maartay suuqa waheen oo si gaar runtii iyagu si ugu sii duceyno aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sababtoo ah iyagoo iyagu dadkii dhibaatooyinka gaadhay oo hantida badan ka gubtay haddana halkay maanta dantooda gaarka ah ay ku toosi lahaayeen ama haday waxu hadheen ba wax yar wadoodi lahaayeen xilka intaa leeg runtiisa saaray oo in dadkii maadaama idil boga aqoon badnaayeen cidii meesha ku shaqaysanaysay runtii aad iyo aad bay hawl adag iyo dadaal adag bay geliyeen bishaasoona barakeysan aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddiga waaheen waxaan aad iyo aad ugu mabsuuday runtii anigu yacni dadka intaa leegi la qoray ee loo kala qoray nin walba meherada nuucu ka shaqaynayay hadduu meherada kasoo jeeda dhisan hadduu kasoo jeeda mid dowladu leedahay hadduu kasoo jeeda mid gaar loo leeyahay hadduu bacdiyaal ahaa u banaan joogay runtii wax dadaal weyn bay nimankaas geliyeen waxaa kale inuu mahadnaqayna dhammaan jaalidaha dibadda oo runtii ku hawlan iyaguna lacag ururin ku hawlan oo waxa weyn ka rajaynayaan runtii aad iyo aad baan u hambalaynaa waxa kale inuu aad ugu mahadnaqaynaa dowladda jaarka oo iyaguna maarteen kolkii horeysa bayna soo gaadhay agtaray noogu yimiday waxay soo tari kareena ina soo taray kuwii noo dambeeyaana way noo dambeeyaan waxa kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyada dalalka aynu wada shaqaynta leenahay midooda yurub maraykanka iyo cid kastoona maratay hawshan inaga dabqatay runtii oon gacantoodiina runtii ay ka sugayno waxaan kan ummadda reer Soomaaliga ku bishaareynayaa ama gaar ahaan dadka dhibaatooda ku dhacday rajo weyn baan qabnaa runtii maanta labadan wejigii hore la siiyey 900 qof la siiyey iyo kan maanta 1,016 qof la siinayo intaasi waa intii hantidii Soomaaliland gudaheeda iyo waxaan badnayno dalalka jaar ka yimiday laakiinse hay'adihii caalamigii waa inoo maqan yihiin waa sugaynaa oo maanta iyagu waxay arkayaan Soomaalida horumar wax ugu maamaaday toos nin la ogolgasho talo wirkiya inuu maamadeena buuxino in anagu horta wax istarno anagu aynu hawsha ku horeyno oo aynu dadaalno sidiyaatiga maalmood ee hawsha jirtay tii waxay keentay in talaabadii koowaad aynu qaadnay oo dadkii qaybtii hore ba laga yaabay in waxoogii 100% loo siiyey qaybtan maanta la siinayo ee 1,016 qof ah waxaa laga siinayaa wax aad u kooban wixii ka gubtay halkaan lagu dayin maayo insha Allah sida wax noogu yimaadaan bay ku xirnaan doontaa in bar labaad gacan loo celin doono insha Allah oo dib loo caawin doono talabaad waxa weeyaan suuqiina way dhisugayaa isaga rajo fiican baa ka qabnaayo insha Allah in suuq aad u qurux badan oo intii uu awal ka dowladda intuu qaadi jiray 3,000 qaaday insha Allah iyala hawsh salgal doona insha Allah dhaqaalisana insha Allah war helnaayo de qolada marada inoo maanta intii culaysku badnay qaadnay dadka maarsi loo cawidi lahaa saaxiibadeena caalamka waxa ka rajaynaynaa inay suuqa qaybta weyn ay qaadan doonaan insha Allah marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqay dhammaan gudiyada kala duwan ee hawsha runtii ka shaqeeyay ee muddada labaatanka maalmood runtii habeen dhaarba
guureeyay oo galab caraabay ee waxaan leenahay dadkii wax dhibaato u gaadheena ee horena uga samreen runtii oo waxyaabaha laynagu ma jeertay adduyada yaaban tahay adduyada kale markay dhibaato weyne ka dhacda noocanahi ee waxaa la arkaa ummad qaar fooqaya iska tuuraya qaar ooya inaa alxamdulillah mani walbo islaamnimada iyo iimaanku ayay nafarayo horaad u samirteen intaa dhanood ku samraysiin dowladdiina iyo dadwe iyo maaratay shacabkiina iyo ganacsatadiina iyo waalinii maqan yahay insha allah inta wixii kale suuragal waalinii qaban doonaa iminkana waxaan halkan saa la sheegay 20 qof oo sambalka ah ayaan ku bixi doonaa inta kale na waxa nin walba saadkiisa iyo iidaabkiisa ayaa loogu diri doonaa sidii tii horeba loogu sameeyey sidii 4 saac soo socda insha allah qof walba wixii loogu talagalay uu heli doonaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.